بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال كسو دواد قرح ويب تي في وحن هالكن إذن كسو قد بنينا وغيسيس وغيسيس كا أو أه إن وغيسيس مدهرات وين أو كرد عدونا مالين تجمعها دلك إسويدن عاسمة ديس ستوك هولم مدهرات كاسو دا وديال لغسو هرچيدو أرنتي وحشيني ماذا أهيد فاشل كأهيد ay ku kacday dawladda Soomaaliya ee Farmaajo iyo Khayre ay hoggaaminayaan ay xukuumadda ay hoggaaminayaan arintaas waxa laga waxa dhici doona mudaharaad weyn insha Allah maalinka Jimcaha oo ay isugu iman doonaan dhamaan ummada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan arrimaha bulshada ururada haweenka iyo in ay dawladda isugu dhamaan ka soo qayb gali doonaan mudaharaadkaas mudaharaad ballaaran oo dhamaan ummada Soomaaliyeed ka soo qayb gali doonaan ayaa wuxuu ka dhici doonaa insha Allah bilmillaahi kariim dalka Sweden caasimadiisa Stockholm waxaana la isugu iman doonaa haddii Allah awood leh ka raali noqdo garoonka weyn ee ku yaala Ringby ama dhammaan Ringby halkaas isugu iman doonaa xamoogaanina mudaharaadkaas oo lagaga soo horjeedo arrintii faashilka ahayd waxshinimada ahayd dulinimada ahayd ee hanjabka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay u geysteen xukuumadda hadda jirta si kastaba ha ku dhacday ama iyagu nooc kale ha u timaaday arintaas ee lagu dhiibay halyeygii geesigii halgamaagii Soomaaliyeed ee ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax arintaas oo ay ka gilgisheen dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin madow waxay u tahay taariikh madow waxay u tahay historiga oo ay meel madow iyo meel ceebeed ay ka galaan والله إلهي بابين عاي تيل عاي بكرع ما أنت أمد الصوماليات أرنت أسهم موجانين إدوا البقى الصومالي أو ذلك سويدن شو تو عين مظاهرات كاس وقيب قشو هل كمانان يكمانان بأسوي إيمان دانا وحين ندل بندانا إن عبد الكريم نورشيس يو بتبعد يس إدوا البقى إن كاس وقيب قاعدة تدي إلهي ده إن يعني لما موجاني مظاهرات كمان كجمعها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا السعو برتاس يويحي كدير الدونة إن شاء الله قرحي ويب تيفي